kulanto wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada dalka media. Qodobada maanta aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah: askari ka tirsan Al-Shabaab oo lagu qabtay agagaarka madaxtooyada Soomaaliya; dowladda federaalka Soomaaliya oo markii ugu horeysay ka hadashay xafiiska Kenya ay ka furtay Hargeysa; madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo uu ka soo yeeray hadal la yaab leh; midowga Yurub oo xayiraadda ka qaaday maamulka koonfur galbeed ee Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan daawadayaal dalka media, balse aan ku bilaabo magaalada Muqdisho. Ciidamada militariga Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka ilaalada madaxtooyada Soomaaliya, ayaa gacanta ku dhigay dagaalamo ka tirsan Al-Shabaab oo hubeysnaa kaas oo xoog ku soo galay dhismaha guriga hooyooyinka ee ku yaala degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir subaxdii Axad ee toddobaadkan. Isla markaana saacadda ku beegneyd 5:00 aroornimo, ayaa nin ku hubeysan basoorad bartan kontrool ee taalada Xawataako ee isagoona ka soo cararay askari halkaas ilaala ka ahaa, kan ayaa laga shakiyay, waxaana lagu amray inuu dhigo bastoolada uu watay. Markii uu dhigay ayuu cararay, wuxuuna galay dhismaha guriga hooyooyinka, wuxuuna ka soo gudbay ciidamada booliiska oo fadhiyay albaabka dhismaha hooyooyinka laga soo gala. Waxaana ciirsanayay askar ka tirsan ciidamada ilaalada madaxtooyada Soomaaliya. Ninkan Al-Shabaabka ah oo ka fakaday ciidamada ilaalada madaxtooyada Soomaaliya, sidoo kalena ka soo gudbay ciidamada booliiska ee ilaaliya guriga hooyooyinka, ayaa waxaa markii dambe celiyay difaacyada ka sameysan Carrotorias. Iyo warar ay heshay warbaahinta ayaa sheegaya in ninkan markii si hore uu ka tirsanaa ciidamada ilaalada madaxtooyada Soomaaliya, isla markaana la waayay muddo sanada asaga iyo askar kale, iyadoona markii dambe laga wareelay inuu ku biiray dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay ka hadashay xafiiska diblomaasiyadeed ee Kenya ay ka furunayso magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Soomaaliland. Wasiirka Arrimaha Dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo wareysi siiyay wargeyska The Standard ee Nairobi laga leeyahay ayaa waxa lagu qosl ku tilmaamay wararka sheegaya in Kenya ay xulufo ka dhigineyso maamul goboleedyada Soomaaliya, gaar ahaan maamulka Soomaaliland. Dowladda Soomaaliya ayaa tan Kenya ugu fasaxday inay qunsuliyad ka furto magaalada Hargeysa, ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise oo tixraacaya xafiiska la qorsheeyay in Kenya ay ka furto magaalada Hargeysa. Dhinaca kale, Cawad ayaa shaaca ka qaaday in Kenya ay sidoo kale Soomaaliya u ogolaatay inay qunsuliyad ka furto magaalada Mombasa ee dalka Kenya. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa sheegay in Soomaaliya aysan doonayn in Kenya ay la gasho dagaal tallaabo kasta oo ay qaado, wuxuuna sheegay inaynu doonayn arrintaas. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa wuxuu ka jawaabay eedeymo maamulkiisa dhowaanahan loo jeedinayay, isla markaana kaga imaanaya qaar ka mid ah musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimada maamulka Jubbaland. Eedeymahaasi oo uu madaxweynaha Jubbaland ku tilmaamay waxba kama jiraan ayaa ahaa guddiga doorashada inuu isaga soo xushay iyo inuu afduubtay nidaamka soo xulista baarlamaanka cusub ee maamulka Jubbaland. Musharaxiinta waxaa lagu yaqaanay dhaliilo maamulka, laakiin hadda iyaga ayaa dhibaato abuuraya, ayuu yiri. Laamihii amniga ayaa ka cararaya, ayuu ku yiri khudbadiisa munaasabadda Ciidul Fitriga. Madaxtooyada ayaa ku eedeysan in ay maalgelinayso olole daaqada looga saarayo Axmed Madobe xilli wasaaradda arrimaha gudaha federaalka Soomaaliya dhowaan soo saartay habraac loo marayo doorashada maamulada. Hogaamiyaha maamulka Kismaayo ee xafiiska jooga tan iyo markii 2013 oo si adag oo ka falciyay gacmo-gacmaynta xukuumadda iyo bayaanka wasaaradda ayuu wuxuu si weyn ugu digay inay ka dhalato gacanka hadal. Habraaca wasaaradda ayuu tibaaxay in loo baahan yahay in la sameeyo ka hor aasaaskii dowlad goboleedyada 5 ah ee waqtigan xaadirka ka jira waddanka. Axmed Madobe Kismaayo ku xoreeyay Al-Shabaab isagoo garab ka helaya ciidamada Kenya ayaa wuxuu mar kale doonayaa inuu dib loo doorto, hase yeeshee waxaa ka biidiyay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo haatan musharax gooni wata. Hadalka madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa imaanaya xilli doorashada madaxtinimada maamulka Jubbaland ay ku soo wajahan tahay deegaanada maamulka Jubbaland, isagoona khilaaf xoogan u dhexeeya madaxda dowladda iyo maamulkiisa.
midowga Yurub ayaa waxay xayiraada ka qaaday taageeradii uu siin jiray maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya isla markaana ogolaaday in dib loo bilaabo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa taageerada laga joojiyay bishii December ee sanadkii tagay kadib rabshada ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay intii lagu guda jiray doorashada maamulkaasi taasi oo ka dambeysay markii la xiray Muqtar Rabo oo Mansuur oo ka mid ah musharaxiinta u taagan qabashada xilka maamulka Koonfur Galbeed booliska Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa lagu weeydiiyay waqtigaas inay ka qayb galeen rabshada ay ku dhinteen dad fara badan oo u badnaa taageerayaasha Muqtar Rabo oo Mansuur warqad ka soo baxday midowga Yurub oo ku taariikhaysan 31 May oo ay heshay caasimadda Ireland ayaa lagu sheegay in ay go'aanka xayiraada lagu qaaday Koonfur Galbeed ay ka dambeysay ballanqaadyo ay sameeyeen maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo midowga Yurub warqad u qortay bishii Febraayo lama sheegin waxa ay yihiin ballanqaadyadaasi warqadan ka soo baxday midowga Yurub ayaa waxa ku saxiixinaya wakiilka midowga Yurub ee Soomaaliya fiirada dalalka Jarmalka iyo UK ee Soomaaliya gudahan intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa daawadayaal warkii aad ka daawaneysaan dalka media intaan warkaan oo kale aan ku kulmi doono sidaas iyo nabadgelyo.